تحسينين انت انت اعتبرك غير هذا الغرفة للقليل والمريد يدلك يدلك تسمح لي شو اكتبه وعليها إلهي من قبل إلى إلى ينون أكسناته إلى ينون أكسناته بير ونسألوه قال إلهي من قبل إلى إلى القليل تبدي يمكد ما هو إلا مرحبوهم ريحة شعرك يتبدي انت حتى وقفتي ما تيتوبي ودركي وإنا وحكت سنة وقفتها وحكى لو تشري سنة كل الكيلة بقيس أنا ولا سوق ومن يا نمكي شفتة حانس ليا أنا شنو رت ليا نمكي ما بركا يستي ويسوق ترتا حاجة كنا قاعن كعربات مركن نوك عرب وقفتي اللون تروح كذا عيا ما نقول هاي قاعن كعربات ونروح نروح بهاي النقو وهذا ما تروح كذا عام سامنت أمور بصدق يا رجال هاي اللي نقول منها وايو يو حاجة عسى هذه ما تصير قصة وطاعة دعوة بدخل بعد عسى وحنا يا ربح ناس أنا يا بشران وحنا فلية وحنا من بدنا وايو حنا ندد بدو كنور أو حبس مصارين أدي أدوبك على حرمه ثاو سيد ما ترى سيرلا وعيالي أنا كفار إني أنا مدعول حينا أنا أدون كل فلان الحين حولها نربوها حولي ما أنا واتي يعني وحباري اسكم مدى وحنا نود يعني كل كنا وراءه داخل ترين نوى وراءه وضي تفتح لك الحياة قارئ تنلو سكيم مرحى متجر بوحى على مدى قياس من مكان وقياس إليه متجر بحول هذا وده بالجود وسلواني marka taasina taa weeye ta kale hagta waxa weeye wadanku waxa weeye dhamaanta xaqadna soo haysta waa yartahay laakiin khuuris badan baa jira waa kala badan baa jira kala shay ama doorashooyinku waxa ka soo dhasho ama ay kala hadsho weeye doorashooyinku waxa baa la hadlayaa dalkuna wuu is khilaafsan yahay marka waxaan leeyahay dayrugu guurti ahaan doorkeenu ku lahayn aan qaadanno xagga khilaafkan sheegayo xagga khilaafka aynu doorkeenu ku lahayn qaadanno waxaan nahay golihii u qaybsanaa khilaafka xukuumadda iyo xisaabta iyo shacabka dadweynaha laynu waxay la tahay laynu xil khilaafka wax ka qabanno inta aynu soo gaarin aynu khilaafka wax ka qabanno way waa dadkeenni culimo iyo cuqaab iyo xisaab iyo golayaalba aanu guntano oo khilaafka dalkeenna ku jooga aynu ka saarno aynu wax ka qabanno taas aanu ku soo gumaynayaa xagga ixtiraafiga ee la sheegay waxa waa run sidaa kaga waran wadayaasha waaduntood laakiin anigu waxaan ogaan lahaa waxa weeye dadka dhaqaalaha ugu badan ee gaadiidkeenu ka hela oo gaadiidkii waa maanta 150 kun soo ma garin lacag faray qaadanaa mashruucaantay wax wadooyin ay leeyihiin ma jiro wadooyin ma jira marka waxaan leeyahay wadooyin ha loogu talagalo wadooyin ha loo sameeyo wadooyinku waxa laga qabto takale waxa weeye deexeexa la sameeyo maxaa ku lahaa kan ay malaamaro kumaan ma sameeyay gaante maxaa ku lahaa waxay shirku deeku shirku keeno deen qabaailkii dib loogu noqon maahay way xeer jiraa de maxaa ku lahaa diree war xaday maxaa ku deen gaaliifkii iyo diree warkii deen lagu lagu kala xukumaya way u jiraa ama dib loogu noqono gaalihiida lani hadkii jooga hadii layoon baan walba hebel baa baabuurkiisa wax jira waxaan keen waa dulmi dulmigaana waa inuu ka taxadiraa xeer la sameeyo horaan haddii u samaynayna iyagu wanaagsan haddii kale waa inuu taxaar sameynaa lagu kala hadmo oo la isugu yimaado waa inaynu samaynaa ilaahayna waa inaynu barinaa ilaahayna waa inaynu barinaa muntaqad cadeeni afarta beeni garjoodna maanta arrimadaasaa kaga xeeran arrimadaasaa kaga xeeran afarta beeni garjoodna wax awlaadaa kaga xeeran inagu si maanta yagoo taasoo baamulada qaxmaaye soomaaliya rabayna maanta haddii beeni kale dhulku waynu aragnaa war ma inaan la barino aan la barino inaguna aan khilaafka dhexdeenna dawayno oon iska saarno wasalaamu calaykum.